waxaan ku kalsoonahay tababarada heerkoodu sareeyo ee aad qaadateen inaad ugu adeegi doontaan dadkiina iyo dalkiina oo baahi weyn u qaba in aad ka difaacdaan cadowga gaamuray ee khawaarijta. waxaan idinkula dardaarmayaa sida in badaniba ay hortay idinkula dardaarantay in aad si degdeg ah ugu howlgashaan isuna diyaarisaan in aad dalkiina iyo dadkiina ugu adeegtaan si daacad ah, qaybna ka noqotaan dadaalada dalka looga ciribtirayo khawaarijta. waxaad ogtihiin in ciidanku yahay lafdhabarta amniga qaran kasta, waana kuwa dhaxanta iyo dhamacda u taagan uguna taagan difaaca qaranka. waana hubaa in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan howlaha ay dowladdu waddo ee xoreynta dalka. waxaa laydinka doonayaa in aad isugu diyaarisaan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen jihaadkaas farducaynka ah ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo jiritaanka dalkeena. sharafka dadkeenna iyo koryeelidda diinteenna suuban, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada. mudanayaal iyo marwooyin dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan barakaysan, aniga oo u hambalyaynaya dhallinyaradeenna maanta halkan loogu xafladaynayo oo carabiskooda ku soo dhammaaday, muddo dheerna halkan soo dadaalay, ku guulaystay, si gaarana ugu sii hambalyaynaya wiilasha kaalinta hore galay, dhammaantoodna u hambalyaynaya, waxaan xusuusinayaa in ay tahay maanta maalin taariikh ah oo waddankeennu marayo. waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan, ood kulliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan iyada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay Israa'is. waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo, waxaana hubaa sidaad idinkuba ballan qaadeen ku dhaarateen inaad diyaar ugu tihiin inaad dalkiina difaaci doontaan. shakigagama jiro in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan sidaan hor sheegay dabarjarka lagu hayo iyo in dadka laga nadiifinta lagu hayo khawaarijta ee dalkeena lagaga nadiifinayo. dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan si dhab ula hadalo. maxaa jira waa naga dhab inaan tirtirno oon dabar geyno khawaarijta. ma rabno in aan layno ay naga baaba'aan dhallinyaradeenu. ma rabno inaan daadino dhiig qof Soomaaliya. waxaan rabnaa inaad ka soo baxdaan cadowga, inaan dhiigaagu daadan, inaad sharaf ku noolaato. waxaa kaa xigta oo keliya in aad ka timaado cadowga oo aad u timaado dadkaaga. wax kale lagaama rabo, wax kaloo lagaa rabo ma leh. sidaa darteed dowladda lex jeclo weyn baa idinka haysa, dadkanagii inaad ahaydeen baan aaminsannahay. wax aad aaminsan tahay ee xun iyo maskaxda lagaa halleeyey iyo miyirla'aanta kugu dhacsan, haddii aad ka soo noqoto wiilkanagii iyo gabadhanadii baad noqonaysaa. laakiin intaad wax aa aaminsan tahay, cadow baa tahay, dalkanaad u tahay, diinta islaamkaad u tahay, dadkeennaad u tahay, wax ay naga dhexeeyaana wuxuu noqonayaa in lagu nadiifiyo ayuu noqonayaa. meel looga laabanayo dagaalkan ma jiro,
Soomaaliya waxay gaaray xilligi ay iska horeyn lahayd cadawga marka cadawga ha kamid noqonin hadaad shalay kamid ahayd iska geybo hal saac gudaheed ayaa adigoo cadawga aad maanta xabiibka dalka noqon kartaa intaasaan rabaa inaan u diro dhalinyaradaas runtii maanka iyo maskaxdaba laga xaday ee ayagana mustaqbalkoodii la seejiyey waxbarasho aan haysan nolol aan haysan markhaati laga yahay xataa godadkay ku jiraan foolxumadooda cuntada la siinaya noocay tahay iyo silaca lagu hayo iyo rasmintiga lagu hayo cid waliba ay ogtahay ciidamada soomaaliyeed ee mujaahidiinta waxaan leeyahay jihaad baad ku jirtaan jihaadkuna wuxuu leeyahay adab wuxuu leeyahay akhlaaq haddii aad aragtaan aad qabataan ay isu soo kiin dhiibaan waxaa laydinka rabaa dhaqan suuban iyo soo dhoweyn iyo ixtiraam oo aada ixtiraamaysaan nafta bani aadamka aada ixtiraamaysaan xuquuqda bani aadamka aada ixtiraamaysaan inay soomaali yihiin inaad ku soo dhoweysaan oo ayagoo sharaf leh oo karaamo leh aada u sheegtaan inay walaaladii yihiin inaydan wax dhiba u geysanayn inaad soo dhoweynaysaan in xuquuqdooda iyo xuquuqdiinnu ay siman tahay inaad dalkan wada leedihiin inaad muslimiin tihiin ood hal diin wada leedihiin walaalana tihiin inaad intaa u sheegtaan aan rabaa kuwa isukii soo dhiiba kuwa aada qabataanna si bani aadamnimo ku jirto oo akhlaaqi ku jirto idinkoo dhowraya dalkan qawaaniintiisa iyo shuruucdiisa inaad ku soo dhoweysaan aan la rabaa kuwa diidayntaa si geesinimo leh oo naxariis aan lahayn inaad ula dagaalantaan oo dalka uga sifaysaan waay intaasaan leeyahay saraakiisheenna iyo ciidankeenna geesiyaasha ee mujaahidiinta meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo oon idhaahdo jihaadka maanta socda ma aha mid shaqsi qolo koox midna ma aha waa xaq iyo baatil ishaya dhexdhexaad lagama noqon karo waa in af iyo adinba lagu garab istaagaa dadaalka uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud ee lagula jiro sidii loogu jiro sidii looga xorayn lahaa cadowga dalkeena waxaan rabaa mar kale dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku dagaal buu ku jiraa hala diyaar garoobo waxaan rabaa caasimadda ugu dambayn dadka soomaaliyeed ee caasimadda muqdisho degan waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga waxaan ku jirnaa xilli dagaal haddii furimaha looga adkaaday mar walba waan sheegnaa inay doonayaan inay caasimadda khalkhal ka abuuraan dadaal weyn ayay wadaan ciidamada amnigu ayagoo mahadsan laakiin waxaa la rabaa inay dadku feejignaadaan oo ay cadowga ka feejignaadaan waxaa la rabaa waxay ka shakiyaan inay soo sheegaan waxaa la rabaa baabuurtay ka shakiyaan inay soo sheegaan qofkay ka shakiyaanna inay soo sheegaan waxaa la rabaa in amniga laga wada qayb qaato nolosha waa amni amniguna wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato ciidamada keligood amniga ma sugi karaan haddaan bulshadu ka qayb qaadan marka bulshadu waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan amniga dhammaan qaybaha bulshada culimada dhallinyarada gabdhaha soomaaliyeed aqoonyahanka cid kasta oo ka mida qayb bulshada soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay kaalintooda ciyaaraan maanta maadaama jihaad lagu jiro oo aysan sheegay af kii kaga qayb qaadan kara uu kaga qayb qaato kii kaga qayb qaadan kara adin uu kaga qayb qaato waxa ugu yar ee aad kaga qayb qaadan karto qof kasta waxa weeye in aad ku taageerto xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada amniga guud ahaan dadaalkay hayaan inaad ku taalmeerto aad ku taageerto adigoo adeegsanaya social media intaad waxuun adeegsan lahayd wax fiican ku qor ku taageer ciidankaaga ku taageer ciidamada amniga nabadda iyo nolosha wanaagsan ku taageer waxaan idin leeyahay guulaysta waxaan idin leeyahay hambalyo waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aad maanta ku soo biiraysaan